بسم الله الرحمن الرحيم وحين وجدنا إن شاء الله عشر كيني أفراد وحين قوان دونا مركاسي probabilities كينو بادكسن دونا combination إيو permutation كا probability الله استعمال إيو combination إيو permutation أما combinatorial probability نوالو يقانا مركا مغالا بانو إلي مركا لأي permutation إيو combination سيلا دكسن مركا لأي permutation and combination sometimes can sometimes be used hello alexander markasi to find in an order of probabilities of various events probabilities markas events kala duwan particularly marka large dhaan dayna si marka large sample size marka la nasiyo with this of durema per marka qayna yar arde maskaxda ku hay marka qaabkana loo qori doona probability of an event waxa loo qoriya markasi probability with required properties ka sare waxaan ku qori doonaa probability ga sheyga la ino la inaga rabo hoostan waxaan ku qoriyaa total number and restricted macnaha total number ka intaan lahayn ama la dhaaf karin ba markaasi in lagu qoriyo macnaha intaan la dhaaf karin ba lagu qoriyo marka okay total number ka hoosta lagu qornay inta sheyga iska kooban yahay iyo intaad ka dooranayso hoosta lagu qornay marka okay mar walba waxa ka soo noqonaya marka in total number ka sheyga laga doonayo properties ka laga doonayo hoostana waa noo total ka sheegasi ka koobin salaahan badani si marka for example fi select hadeen doorana markaasi randomly teen of 4 boys iyo 3 girls hadeen doorano afreenan iyo markaasi 3 blood and from school of fair plus 8 boys koox ka koon markaasi deenan iyo 7 girls iyo 7 blood total number and select maana total number ka inta total number ka aan la dhaafi karo wuxuu noqon doonaa waa 15 combination of 7 15 wuxuu ka imaan doonaa waa state dynan oo lagu daray 7 hablood total ka waxa weyn dadka wax laga dooranayo waa 15 kaasi noqon doona okay 7 asina waa kooxda la doonayo 4 base ka iyo 3 girls ka since we want madame doona number ka aan 7 of 15 okay 7 ma ka doona 15 qof ay meeshii noo jooga okay is 15 of select available okay the number of required properties aan u baahanahay waxa noqon doona markaasi waa 4 boys iyo markaasi 3 girls aan loo qoray marka state deenan afar baa laga dooran doonaa aan san girls kana saddex baa laga dooran doonaa marka state deenan waxa laga soo dooranayaa marka 8 boys from 4 afar baa laga dooran doonaa aan 7 girls kana saddex baa laga soo dooran doonaa probability qaabkan loo qoray marka probability waa 4 boys and 3 girls waxa lagu heli doonaa markaasi probability ga air boys iyo markaasi state deenan afar baa laga doortay 7 deen saddex baa laga doortay oo loo qaybiyay total ka waa 15 of 7 15 oo noqonaya state d iyo 7 la isku daray waa 15 7 kuna waxa weyn 3 iyo 4 kan maana afar deen iyo saddex blood aad u baahan tahay wey okay marka mar kasto la ino weydiiyo qaabkaas oo wax shaqayn doona marka maskaxda waxaan ku hayn doonaa markaasi permutation ku saabsan marka wolves objectives ama things waxa weyn order aan loo qoray halkan ka kala selection such as the committee iyo team ay waxa weyn labadooda isku dhex jira maanta marka okay for example ayaynu gudbi doonaa example baa lana siiyay haddana example ka Charles leegina example keenu waxa weyn marka from squid waa koox okay of tedin ka kooban 13 qof which including taasoo ka mid yihiin ama ay ku jiraan four brothers afar walaalaha a team of 7 koox 7 qof ah saraan namely selected si xulasho la aanan loo doortay by drawing their names iyo magacyadooda la qorayo ama la sawiraayo determine the probability that the team contains waxa la naga rabaa marka probability two team ka koobnaan karo eeda waxa laga rabaa all brothers bidan waxa laga rabaa list two brothers hadaba 13 ka qof waxa ku jira afar walaal waxa laga doonayaa in kasoo saarno 7 qof aan doonayo kasoo saaro 7 qof okay marka afar tan walaal list ay tahay kuma kimidin laakin koox waxaad soo saari doontaa team ka kooban 7 qof eeda marka waxa weey all brothers 7 qof oo dooranaysa waa inay dhammaan walaalay ku wada jiraan marka macnigu waa in afarti walaal ah marka doorato waxa weeyaan marka teamkii kale waxaad ka soo qaadan doontaa iyagana 7 laga doonayo 3 baad ka soo qaadan doontaa marka waxaanu kala qaadi doonaa brothers ku marka ay brothers ku maxay noqon doonaan markaasi okay brothers ku waxay noqon doonaan waa 4 okay brothers ku maxay noqonayaan 4 qof halka waxa weyn qolada kale aanu bixin karno others baanu bixin karnaa marka okay in others oo waxa weeyaan iyo maxay noqon doonaa markaasi waa 9 13 qof saasi ku dhayn marka loo leeyahay all brothers 14 qof oo dooran ku doonta 9 kana 3 ka soo dooranaysa qaab kale loo qoraya marka okay marka a team of
مركاسي contains four brothers and three others وحن كسو دورينا أفر ولا لاي سداقا كنو قولي دورنا contains all brother معنى أفر تي ولا لا ولا دورنا سقال لك كلام حالك سو دورنا سدح ولو قلشي total number and restrict total number كو حنقونا يا واسد هي تومن كي قف يستو دبادي اللي دورني بركا انتنات قوني وشغين دونتها وحنقونا دوتا 4 فيكتوريا اللي فارد by 4 minus 4 times 4 يعني 9 فيكتوريا divided by 9 minus 3 times 3 فيكتوريا اوكي انت حصر كسو شقي انت نو حصر كسو شقي لابد عمر كلاسكو خيب شو بينا صبح الدونتا 0.04895 بينا صباح اوكي تاسو واتا مركا ان لغا شقين ان قاب كاسو شقين دونا وان كلا قادينا مركا اوكي سو عشا لغاد بينا قد بينا مركا سو عشا لغاد محالي نقولي مركا at least two brothers وغيران لغاين ورالا مركا تدبض قفل dooranayno waa inay ku jiraan markaas ugu yaraan laba walaalaha okay waxaan leenahay marka waayay waxaan leenahay in sidii caadiga ah baan ka qaadanaynaa halkan waxaan ku qoran doonaa marka waa brothers halkan waxaan ku qoranaynaa brothers okay halkan waxaan ku qoran doonaa markaasi brothers ki waxaan ku qoranaa marka okay way hadda brothers ki brothers ki ma hawayn marka ugu yaraan laba walaalaha todoba qof ay nagu doonayaan hadaan walaalaha laba ka doorano qolada shan baa laga dooranaysaa todoba qolantay okay hadii walaalaha saddex qof ka doorano qolada waxaa laga dooranayaa marka afar baa laga dooranayaa okay hadii aan afarta walaalaha wada doorano qolada waxaa laga dooran markaasi saddex baa laga dooranayaa okay marka saddexda weyn baan ku dooran karnaa waxa weyn laba walaalaha iyo shan adariska saddex walaalaha iyo afar adariska iyo afar walaalaha iyo saddex adariska qaabkan hadaba loo qori doono waa 2 brothers 3 brothers 4 brothers maana 2 brothers 3 brothers 4 brothers inta kala adarska laga doonay mana afartii oo laala laba laga dooranayo oo lagu dhufto sagaalkii kale oo shan laga doorto oo loo qashay total number inta gunida uga shaqaynaysa oo loo geeyadana afartii oo laala waxaan ka dooranayna afartii oo laala saddex baan ka dooranayna marka okay adariskiin maana laga doonay sagaal baan hayaa maana laga doonay afar watan oo loo qashay total number aan restrict maana saddex iyo tobankii koodka ka koobnay sadex loo baahnaa afartii walaalaha waan dooran karnaa sagaalkii maxaa laga doonayaa saddex oo loo qeybiyay total number aan restricted hadaba mid walba arday oo gunida laga soo shaqaynaysa kasta looga shaqayn hore aan maragnay kala soo furi kana soo furi intaas ku sarfo oo loo qeybiyay kan marka ay process ku dheer yahay aan soo qaabsaday aan laga rabo inaan furfurto marka okay mid walba aan furta laga doonayaa marka hadduu marka exercise ka lagu durayo kale tana soo furfurto ay laga rabo marka sano kala aad kala qaadado kuwan wax weyn aan soo furto jawaabtiina inta aan soo baxaysa صوبن كرتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاس وعشر كينا فلاس إن شاء الله كي شناد بينو كيز بينو معايا عشر كينا بينو ميال بروبابلتي